xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka gabile isla markaasina hore uga soo baxay urur siyaasadeedyadii hore ee haray ayaa si rasmi ah ugu soo biiray xisbi xaakim kale kulmiye munaasabadani oo ahayd mid si xeer sare ah loo soo agaasimay oo loo qabtay xildhibaanadani iyo taageerayaashooda isla markaasina lagu qabtay hoolka weyn ee Boch Hotel ayaa waxa kale oo ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka kulmiye mudane maxamed kaahin wasiir ka tirsan xukuumadda soomaaliland afhayeenka madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliland maamulka heer gobol iyo heer degmo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada salaadiin cuqaal culimaauddiin aqoon-yahano dhallinyaro haween iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay shantii xildhibaan ee golaha deegaanka gabile ee hore uga soo baxay urur siyaasadeedkii hore ee haray islamarkaasina si rasmiya ugu biiray isla maanta xisbi xaakimka kulmiye talabaad waa kalsooni weey gobolka kalsooni soo isku ma kalsooni mas-uuliyiinta xisbi xaakimka kulmiye wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani gabile oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waxa anigoo ku hadlayaa magaca gobolka ee xisbiga kulmiye waxaan soo dhowaynaynaa oo kowa maanta oo ugu horreeya iyagu xildhibaanada golaha deegaanka gabile ee degmada gabile ee ka soo diga rogtay xisbiyadii kale ee maanta soo galay xisbiga kulmiye waxaa kaloo inala jooga bahweyn badan oo xisbigii wadani ka soo gashay oo halkan iyadna maanta fadhida oo inala joogta aad iyo aad anigoo magaca gobolka xisbiga ku hadlaya waxaan isku soo dhowaynayaa gacmo furan soo dhowaada baan leeahay waxaad soo gasheen xisbigii horumarkaiyo himiladaa soo gasheen iyo muwaadin saylici labadaa nin baynu u tubaynaa labadaa nin baynu saarinaa kusiga sidaa ha loo ogaado dee dowlad aynu arkayno waxqabadkeega dee nimaan maanta waxaliya wuxuu qabanayo oo aynu arkayno dee xisbi madhan dee waxaynu ku doorsanno dowladdeenna ma garanayno maanta haray oo ku soo biiray xisbiga kulmiye oo ah shan xildhibaan waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan gacmo furan iyo qalbi faraxsan iyo niyadsan haddaan intaa ku dhaafo xubnaha waxaan jecelahay dadweynaha reer gabiley iyo xisbiga kulmiye inaan u kala warrabo qalbiyadooda anigu waxaan ahay odaygii gobolka gabiley xisbiga waxaan uga warramayaa qalbiga reer gabiley waa kulmiye sidaa dareenkiina iyo shucuurtiina u muujiseen sidaad u soo garab istaagteen xildhibaanadiina sharafta mudan ee aad hore u doorateen eeaad cadceedda u soo istaagteen inaad maantana mabda-oogii iyo aragtidoodii aad ku garab taagantihiin ilaa maanta aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waxaynu aad u soo dhowaynaynaa oynu hambalyaynaynaa xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka degmada gabiley gobolka gabiley ee ka soo baxay xisbiyadii hadhay oo maanta si rasmiya ugu soo biiraya xisbigan kulmiye iyagoo go'aankooga taladooda gaarka ah iyo tashigooga wada oo u madax bannaan ku doortay inay aragtida iyo fikirka iyo xoogga iyo mabda'aba la qaybsadaan xisbiweynaha kulmiye waxaanu leenahay soo dhowaada soo dhowaada soo dhowaada aad baanu idiin hambalyaynaynaa waxaad doorateen xisbi la dooran lahaa xisbi lagu biiri lahaa xisbiga ugu qiimaha badnaa waxaad doorateen xisbiyada tartamaya xisbigoogii
xisbi aynu tijaabinay qarankan Soomaaliland hore u soo tijaabiyay waxaad doorateen xisbigii gobolkan iska lahaa dadka qaarkiina murmi bayno innaku dal baynu shaqaynayna xarumar baynu heegsanayna waxa reer Gabeelayaan xusuusinaya kala baydh iyo togo jaale waa 17-18 km kala baydh geedka nabadiid iyo diilina waa 18 km diila iyo gabi iyo booramana maxaan ku dhahday waa 4-3 km diila iyo boorama kala goodoon aha diila iyo kala baydhna goodoon bay kala ahaayeen kala baydh iyo togo jaalena kala baydh bay ahayd imika waxaa laga soo kalahaa boorame waxaa loo soo shaqo tagaa Hargeysa waxaa laga soo kalahaa ka een togwa jaale isku soo wadduubo xafladdan maanta lagu qabtay hoolka weyn ee Boch Hotel ayaa iyadu ahayd mid aan maqaamkeeda oo kale aan hore u arag isla markaasina loogu quusgoynayay xisbiyada mucaaradka ah waa Cilmi Maxamed Jaamac Fogaan aragga xortaa Star TV magaalada Gibeley.